tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa galay wareega afardhamaadka waxaana galabta lugtii koowaad wada ciyaaray xulalka dawlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland kulankan ayaa ahaa mid derbi ah waxaana kulankan labada dhinacba ka maqnaa laba laacib oo halboolow ah oo lagu kala magacaabo Bilal iyo Maxamed Saciid waxa daqiiqadii saddexaad bandhiga goolasha ku hormartay xulka kubadda cagta ee Galmudug oo soo taabtay goolka waardiyaha ka yahay guuleed waxaana ciyaarta hoggaanka u qabtay Galmudug waxaana goolkaasi u saxay weeryahanka halista badnaa ee lagu magacaabo Maxamuud Axmed waxa 3 daqiiqo kadib waxa Puntland ay ka jawaabtay goolkaasi laga dhaliyay waxaana daqiiqadii 6aad gool soo farsameeyay jawharada khadka dhexe oo ka ciyaar Puntland lagu magacaabo Jufo ayaa madax waxa uu saaray kubaddaasi wiilka lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Cabdi oo ahaa ciyaartoydii koonfur galbeedna goolka barbardhaca u dhaliyay galabtana tilmaamay inuu mar kale goolka barbardhaca ka dhaliyo Galmudug waxay ciyaartu noqotay mid weerar iyo weerar celis ah labada xulna waxay ku hurdamayeen khadka dhexe wiilasha Galmudug waxay ahaayeen kuwo u muuqday farsamadoodu mid sareysa oo way aragnimo ay ku dhehneed waxaana labada xulba ay muujinayeen hirdanka kala duwan waxaana wiilasha weerarka uga ciyaarayay Galmudug ay ahaayeen kuwo eegadaya kubadaha iyo halbowlaha ay ka imadayso isla markaana ku ganayay goolka qaybta hore ciyaarta waxa lagu kala nastay gool iyo gool markii la isku soo laabtay qaybtii dambe labada xulba waxay sameeyeen kubado farsamo iyo way aragnimo ku dhehneed waxaana kubad laga soo tuuray khadka dhexe helay weeryahanka afka hore uga ciyaaraya xulka kubadda cagta ee Galmudug oo si wanaagsan u dulmariyay isla markaana ka dul farsamay gool hayaha xulka kubadda cagta ee Puntland waxaana goolkaasi dhaliyay weeryahanka lagu magacaabo Maxamuud Axmed oo ahaa ciyaartoygii markii horena soo taabtay goolka hirdan iyo higsi badan oo ay lahayd Puntland waxa meesha ka saaray daafacyada Galmudug oo iska caabiyay farsamada iyo weerarada khadka dhexe laga soo abuurayay ee Puntland sameeysay ciyaartuna waxay ku soo dhamaatay 2 gool ay guushu ku raacday xulka kubadda cagta ee Galmudug waxaana ciyaarta kama dambaysta asaas kaga xaadirisay xulka kubadda cagta ee Galmudug oo sugaysa ciyaarta Britole ay ku kala baxayaan xulalka dawlad goboleedka koonfur galbeed iyo gobolka Banaadir waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdirasaaq Koronto telefishinka caalamiga ee SAB